gabartan faadimo geedi ee waa gabar hadda ka hor dhibid madaxweynaha dhibidkiisa isku taagtay hadda ka hor weli ma dhicin gabar baarlamaanka tagtay oo isku taagtay ninkaas darajadiisa weli ma arkin gabartan waa gabar kaalinta loo dhiibay ka soo baxday kuraha waa leedahay waa shuluq gabartaana gacanta tuso reecayno gacanta tuso gabartan inaa zooritiin oo lilaahi insha allah 2022 bisha deeraad taariikh 9 kura ceelnuur kaalin weyn baa isku leedahay ceelnuur martida sharafta loo noo imaad madam faadima waa qaadnay kursi waa ku qaadnay surunaan u qaadnay wax kuraana warsada ooho iil ba waayna idaa ka jirta gabadha jabraa'iil laastahay afarta gabdhooda kusabtumayna loogu jugtaa walaalay garab ihili iho waa kula agtaagannahay soo dhawow gacmo furun ku soo dhawow qalbi furun ku soo dhawow waxaan u malaynaa 2017 yaa nooga dambaysa gabar walaashaa inoo saan u kala noo soo gognata Xaliima Cabdilaadin.